kaagtaag siyaasadeed kala tag dhinaca masiirka iyo wadajirka ummada soomaaliyeed dhibaato kale hor leh iyo sidoo kale hubantilahaan xooggan ayaa durbabo dalka soomaaliya laga dareemaya kadib markiisi wadajira ay uga soo horjeesteen inta badan kaandiriinta qaar kamida maamul goboleeada iyo sidoo kale uweynta soomaaliyeed go'aamadii aan cidu xaqiijin meesha ay ku qayood doonaanee kasoo baxay shirkii loogu yeedhay inuu yahay wadatashiga qaranka hase yeeshee ay dadkai qaarkood ku sifeeyeen inuu yahay kala tashiga qaranka

شركة قلها وضع تشجع قرنك أو شركة دومنا يوم دعونا جمهورية فدرال <سؤال> كسماري دكتور حسن شيخ محمد أيها الوقت بتاي مجلة مقدسه لبادي يصدق كي أكتوبر لبطن لبطن يافر شركة وحكسة قيب جلي رئيس وزراء حكومة ده حمسة عبدي بره رئيس وزراء كويجين كي حكومة ده جمهورية فدرال كسماري سالح أحمد شامع مدعونا تشوب اللان مدعونا أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي مدعونا كونفور قلبيت مدعونا عبد العزيز حسن محمد لفتكرين مدعونا قلب دك mudane axmed cabdi kaariyo qoor qoor madaxweynaha hirshabeele mudane cali cabdulaahi xuseen cali goodlaawe iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaali shirka wadatashiga qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixin faahfaahsan oo taabanaya ayaa layidhi amniga qaranka golow wuxuu ka hadlay ajandayaasha masiiri ah oo ay kamid yihiin la dagaalanka argagixisada qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga geedi socodka dimoqraadiyeynta iyo xaalada dhaqaale ee dalka ayaa laguyihi golu wuxuu bogaadinayaa sida ay dowlada federaalka ee u maareysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada admis taasoo cadeynaysa sida dowlada federaalk ay ga go-an tahay gaarsiinta isku fillaansho dhinac walba ah ayaa lhigolu wuxuu soo dhaweynayaa tallaabada taariikhiga ah ee markabka turkiga ee uruji ereysi oo baadhis ku sameynaya shidaalka dalkeenna isagoo ku ammaanay dadaalka dowladda federaalk soomaaliya ay gelisay sidai looga faa-ideysan lahaa kheeraadka dalka bgoluhu wuxuu ugu baaqayaa xubnaha ka maqan in golaha uu mar walba diyaar ulayahay wadaxaajood wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragtay duwanaashaha ee jira qodobada shirka kasoo baxay wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga siyaasada iyo xaalada badi-aadanimo ee dalku marayo

sharciyada saddex goluu wuxuu soo jeediyey inay xukuumada federaalk soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha goluhu wuxuu isku raacay in guddi qaran oo madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwalka faahfaahsan ee ku saabsan hosameyn socodka geedi socodka doorashooyinka si shuruucda dalka waafaqsan goluhu wuxuu isku raacay in doorashooyinku ku qabsoomaan sida soo socota ko dowladaha hoose وحي دورشو ينكو يقدع دونا تون لباتان لباتان يشان دور دا بارلمان كا دولد دا دولاد دا حبناها كا دولاد دا سومالي وحي دع سبتمبر لباتان لباتان يشان حال كاس مركا او ريسا وحا كم مقان اما كم مقان دورشو سوماليا اي هيد نحور كا ورقادة كاسوا بحدي دولاد سوماليا وانا اردو ama odran karno kusoo koobid karno qaybtii horena waxay aad is ammaanid iyo isbogaadin isku camiraada qaybtii hoosena waxay aad naxorka meesha loo socday oo yacyacooda taasoo ka dhigan in mudaxireedkoodii dhacay ee dhammaaday qaar ka mid a maamul goleedyada loo kordhiyey mar kale haddaba caaridaada sida fataadaha usoo butaacday aan fiirinu مر رئيس أنفيرين ورقرا على أوكس هو بحيم دحوني هو رئيس سومالي شيخ أحمد يحب نكله والله صحيحنا قرارك القرار كي صارين وحيس أذكوا عم باريين جو أنك مذكور ننتشر عند الرضع إقار كم ده حبناها قرها وده تشرق قرن قصة ما يندور دقبل يده قيبتك على شركة جو أنك وحوضلك أهر سيدية خلق الأمني إيا حسنو يدرر سياسة وحين وحينا هاليس كتاهي كي دي سعود كاد اسمها نبادة إيه إيا دولة دمدة الصوماليا أيا لقو إبا فريق ور قرالة وإيا صوصاري بدحويني هوري الساري حسن علي خيري إيا حلوان عبد الرحمن عبد الشكور وحان هادبا شعبك الصوماليا ديا باشا عالم كو عدينانا إنا نان بقبل أقبالي نوع كستا أو مدو كرسيا دولة الصوماليا وحاي كل سنتي دستور فدرالي وشرعيات وسيني إن بارلمان dowlad goboleedku uu soo saaro sharciga doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo dowlad goboleed maamulkuna dhiso guddi madax bannaan oo qabta doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedka waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland oo iska diiday muddo kororsi una jihaystay inuu maamulkiisu qabto doorasho jubbaland waxaana ugu baaqaynaa inay doorashadaasi noqoto mid xor iyo xalaal waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed inay ka waantoobaan muda kordhinta isku danaysiga ah qabtaana doorashooyinka dowlad goboleedyada waxaan kaga digaynaa baarlamaanka federaalk inay meel mariyaan sharci ka hor imaanaya dastuurka kalena dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo muddo kordhin sharci daro ah oo u adeegaysa damac siyaasadeed shakhsi ah waa in baarlamaanku kuwaana qaato waayo aragnimadii laga dhexlay meelmarinta damaca guracan ee madaxtooyada iyo halka ay ku dambeysay waxaa ayaan daro weyn ah in madaxweynaha oo loo doortay ilaalinta dastuurka midnimada dalka iyo wadajirka ummadda uu ku tumanayo dastuurka kuna howlan yahay kala qaybinta dalka iyo kala irdheynta bulshada soomaaliyeed waxaan caddaynanaa in aysan jirin cid keligood go-aankaa masiiriga ee dalka qaadan karta isla markaana tuurta ku rida karta waxaan mar kale madaxweyne xasan kaga digaynaa halista muddo korarsigu leeyahay iyo jidka loo joojin maayo oo ah mid lagu jabo waxaan ugu baaqaynaa inuu dhalanteedka dhinac iska dhigo garashada usoo laabto muujiyana xilkastnimo iyo qaangaadhnimo siyaasadeed shariif sheekh axmed xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sidaas iyaguna ku tiraabay aan fiiriyo haddaba madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo isaguna war qoraal ah si iskiisa usoo saaray kaasoo isaguna sidan ku ibafuray kuna bilaabay go-aanada caawa oo ay taariikhdu tahay soddonka bisha octoobar labaatan labaatan iyo afar ورقدم مدحونه هي هوري سومالي يا أساس لوجو كسب عي شركة أي مجال هذا مقدشة كوي شيء قار كمدة دولة جبل هذا ضد أيه جانك دولة فدرالك سومالي وعدل كأوتشي هيين سنان سياسيات أيه خطر كنت بيد من ماذي انتي أول بود تشوكتي وها عد إن مدحونه حسن شيخ محمود وميال سكاردي جاي واتبعت كسي قرن إلى أنت الدستور كي ود تركه مدة سومالي وحنا وح الله رح ما ضاع إنه سي كتلاجله وجو أنصدي إن ترى ضي جو مسيري جاه uu banaanka ka dhigo qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasada ee dalka oo muhiim u ah midnimada iyo hanaanka siyaasadeed ee loo dhayahay haddaba go-aanada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha wada tashiga qaranku waa kuwa aan xambaarsanayn aragti heer qaran ah oo u adeegaysa midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu yahay sidoo kalena waxay hareer marsan yihiin sharciga iyo dastuurka dalka madaxweynaha dowlada federaalkuma lahaa awood dastuuri oo uu ku hor istaagi karo doorashada madaxtinimada dowladgobeedyada ee muddaxiloodkooda dhammaaday sidaas awgeed warka ka soo baxay shirka madasha aan loo dhammayn ee wudatashiga qaranka wuxuu halis gelinayaa xasiloonida iyo matalaada siyaasadeed ee aasaaska u ah dowladnimada iyo doorashooyinka si buuxda waxaan u taageeraynaa in dowlad goboleedyada mudaxuleedkoodu ka dhammaaday ay qabtaan doorasho baarlamaanka iyo madaxtinimada si ay u helaan sharciyad iyo mudaxuleed dastuuri ah annagoo adkaynana mowqafka dowlad goboleedka jubbaland ee ku aadan qabashada doorasho madaxtinimada ee maamulkaasi hanaanka doorasho heer qaran ah nooc kasta uu noqonayo waxaa saldhig u ah heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseedi kara doorasho xor iyo xalaale taasoo ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadeed dalka nooca iyo guddiga doorasho ee lagu xusay warka kasoo baxay shirka aan loo dhammayn ee madasha wadatashiga qaranku waxa ay muujinaysaa damaca guracan ee madaxweyne xasan sheekh oo iska indhatiraya waaqaca siyaasadeed ee dalka muhiimada xasiloonida siyaasadeed iyo nidaam doorasho oo lagu korsonaan karo ayna ka qeyb qaataan dhammaan hormuudka siyaasadu ugu dabeyntii waxaan hogaanka dowlada federaalk ugu baaqayna inay usoo laabtaan sharciga iyo ilaalinta maslaxada guud ee dalka danta guudna ka hormariyaan amcoodagaarka madaxda dowlad goboleedyada dhinacyada siyaasada iyo madaxdii hore ee qaranka waxaa waajib ka saaran yahay inay u istaagaan kahortagga in dalkan dib loogu celiyo qalaalaase siyaasadeed iyo khilaaf wiiqi karaa dib u dhiska qaranka iyo baadigoobka midnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed

ay degan yihiin xubnaha reer galbeedku ay dalbadeen in tafaasiil dheeraada laga siiyo iyagoo raadinayay in sidoo kale macluumaad tirjuman loo keeno oo warqadan ay saarantahay warqada xisbiga himilo qaran waxay u aagtay inay ku hadlaysay magaca marka ugu dameysa meesha ay muqdisho ku dameyn karto waxaana lagu yidhi sida حسب جهيم رقراً وحوسي أدق وعبارينا يا مذكور تشرع شرع الدردعة إيه مذحون حسن شو محمد أخو كو خصبي إنا يسمى يستان قار كملة دولة جبل يدضع منها كأ دولة فدرالية سومالية حسب جهيم رقراً ما أقوان صنا ما أقبل يا مذكور أنت كستة أو شرع الدردعة وحنا وطلبنا صور كأنا يدلك أخر سيد سق على سئي كلا قيس ناسيا سيد تصويق كرت دولة نمد النقول إيه أمني كدلك حسب جهيم رقراً وحومات الصوماليات وعدينا يا إنا مذحون حسن شو محمد قاضي دانو مسؤولية وحي بعد تأه ee da, ka dhasha xadgudubka lagu sameeyey dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedyada xisbigu wuxuu xusuusinayaa madaxweyne xasan inuusan sidii uu doono ka yeeli karin talada dalka wixii uu shalay diidanaana aan maanta isaga laga aqbali doonin xisbigu waxa uu bogaadinayaa kuna garab taagan yahay dowlad goboleedka jubbaland go-aanka uu ku diiday muddo kordhinta sharcidarada ah wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay qabsadaan doorasho hufan oo waafaqsan dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedka jubbaland ugu dabeyntii waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed inaysan ka qeyb noqonin damaca hadhaafka ee madaxweynaha uu ku doonayo inuu ku afgembiyo talada dalka uuna ku laalayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa hibno qaran ereyadeedaas iyo hadalladaas kurkuule kasoo baxay waxaa u egtaa inay kaga mowqof duwan tahay marar badan qodobadii hore iyo warqadii hore lasoo saaray